مناشود بلارن او برديق ايه تحسين اسوغو جرتي ايه لغو قبتي وغويغا مغالا دان لندن مناشود دان او اسو قبان قابي ان جاليه دا الصوماليه ايه كوداقن دالك انجريسكا ايه او دعضي سيداتن حفلة دا وجهدده دو تهي عمبارين لا عمبارين هايو ديلالك قرشيسان لغو ديلو دادكا وحقالكا اي كم ديهين لغاتيرتا صوماليات سراكيشا جان عصدتادا اندير جاردكا او اي قدن بيسي لغاتيرتي سوريانكا اي صوماليدا اها لغو ديلي دولاتكا مقالة دا مقدشو وحان اسكوغو نميد ديلالكا قرشيسان اندها اللوغة تورا هايو مادة صوماليات اننكي وحقارنا هايا iyanka waxa qabaan lahaa bal la dilay ee waan ka xumahay marka aan runtii kulay ujeedada waxa way waa la sheegay si loo sheegay weeye een waa arintii inay la runtii oo falxun in umada indhaha laga tiro waxa lagu wixii wax garanahay iyo wixii wax soo kordhayaa in indhaha macnaha laga tiro een musibadaas socotana waxaan een uga tacsiinaya runtii ugu dambeysay oo ka dhacday ragii dhaqaatiirta lagu laayay qofkii wax leeyna dawladda waa ku raad jirnaa bay leeyeen man la soo qabanaayo dadka laga hadlayna waxa way waa dadkeeni Soomaalida dib weyn ayaa runtii ku soo beegmay 20 sano oo waliba dabaadigeeda si xumaatay ereyga brimogeyda jira oo macnaheedu yahay saxabta hadii la diriro dad ay tahay inaan la taaban oo la dilin oo la xumeynin dadku hayska ilaabaano oo yaan ardigi la aadin ee wixii la dilaa hal la dilo ma shaqay waxaan tacsi tiiraan yala u diraya أهلدي أي كجريودن أي أوهرئي دكتور عثمان دكتور عبد الرحيم معلم فقه دولة الصوماليات أرنتاس باريتان دبا إني كسب يسوع أيان رجينا يا وبالله توفيق أنت لما تي ودين إلى يودنا وقدم يسي إلى هودا بنداف قوة قرنا كل أنت يجنا إلى هودا بنداف أنت لما تلا ونحرسته mid guud iyo mid gaar ah umada inta hore u dhimatana maar sabar iyo maalaha naga siiyo barordiiqdan iyo tacsiidatan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaas maxay ku yimaadeen dadkeena in la laayo waxay ku yimaadeen qaybsanaanta anagu aan qaybsanahay marka ay iswada dooxatay ayaa dad u soo galay tibcad in loo oran jiray waxaan u tahsiyeynaynaa ummadde dhimatay oo lagu xasuuqay Soomaaliya ama horeeyeen ama hadambeeyeen wiilkaagi iyo dhaqaatiirti iyo dhaqtarkii kala Soomaaliga leena Cabdiraxmaan Macallin Fiqi Samariin maan Allah ka siiyo dhaqaatiirti dhimatay iyo wiilkaagi intaba Samariin Allah ka siiyo waxaas dhibaatoodu ku dhacaysa ummada loo adeegayo oo wixii uu adeegayay maalin walba hortooda lagu dilayo dhaqaatiirta la laayay iyo kuwa ku dhaawacmayba isbitaalka kaliya kama shaqeynayeen jaamacadaha macallimiinta ahaayeen waxa dadkan la yeenay dilay waa kuwa Soomaali diidka ee la yiraahdo shabaab inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi waxaan ka baryayaa dadka gacanta xaqdarada ay dishay ee ugu dambeeyeen kuwii shalay bambadu ay ku qaraxday dayneele iyo kuwa maalin walba dhimanaya in ilaahay naxariis jannada siiyo naxariinta iyo murugadu waxay haysaa waa intii ka hartay dadka u ah ummada indhaha in mataqaana ay la laayo macna darro lagu laayo aad baan waxaan waan ka soo horjeednaa waan cambaareynaa runtii dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka iyo indhaha dadka waxa loo ridayaa daanan isyeelyeelayn waa wada garanaynaa garkayaga iyo halboolaha iyo isku mar buu dhimanaya qof kasto Soomaali oo diyaar waxaad u noqotaa hadaanan hadda dib u fariisan oo aanan u abaabulinin dadka laysu surhay inaan laysu surin hadaa laga baaraan degina waa lagu baabahaya waad ogtiin dhaqaatiirta xuduud ma laha dhaqtarku wuxuu ku jiraa birmageytada arrinku waa tacsiyeyn arrinku waa ka hadlid dhibaatada ka jirta gudaha waa in dawladdu la timaadaa nidaam cad oo strategy ah wax la laynayo oo la dilayo oo la dabar goynayo waa dadkii indhaha u ahaa ummada Soomaaliyeed waxaa marka mar labaad idinka mahadcelinayaa imaanshaha iyo sharafta aad nasiiseen ogolaanshaha noo ogolaateen aan naga soo qayb qaadateen waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo
دمانتين شرف يو وناك عموجسان وانا كلام هذا علينا